السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنال كمركة للسورة واضح أدي هذا أمهات سنتهين مانتوا تلادو لحدة بشي سيديدات سنة كلابادوكون إيا أفري لاباتن كموقال كانوا حربائنا ندي كل واداغو كاملا هاريس أو مانتا كل واقضي قوف كمدحوينكو حيجين ونقونا إيا سلياب له أيانا وحكو صباحي قدوميه قبل كمينيسوتا أو يكون واقضي تاريخ ديس أو كوبان أيان ربائنا ندي اللي واداغو أوباما بايدن بيلوسي إيا حبنا فربادن oo iyagu u hanbaliyay isla markaana soo dhaweeyay Trump oo lahi sumxay ka yiraadeen Harris iyo Wallace oo tikidka hadda labadooda ku noqday gobolka Minnesota oo wasaaradda shaqada ee Mareykanka ay tiri waxa ay bixiyeen lacagtii unemploymentiga oo dadka shaqalaanta xilliga coronavirus ka loogu talagalay lacag fara badan oo aan loogu talagalin ayaa dadka la siiyay lacagaas ma iska soo celin doona iyo gobolka New York hadii aad ku nooshahay oo arruur aad ku haysato gobolka New York jaal tax credit ayuu bixinaya arrimahaas ayaan rabaa inaan idin la wadaago balse marka hore aan ku bilaabo Kamala Harris maalmahan buu xal laga sugeeyay inay ku dhawaaqdo qofka madaxweyne ku xigeen uu noqonayo maalmihii Jimcihii Sabtidii iyo Xadiiba waxa ay ku jirtay wareysi ay la yeelaneysay xubnaha ugu cadcad anigu waxaan baislahay Joe Shapiro ayaa la dooran doona gudoomiyaha gobolka Pennsylvania laakiin waxyaabaha looga tagay waxa ugu muhiimsan hadda mudaharaadyada jaamacadaha ka socday markii ay jireen oo looga soo horjeeday in jaamacaduhu ay joojiyaan lacagta Israa'iil siiyaan ayaa ardada mudaharaadays waxa uu la barbardhigay ururkii KKK isagoo waliba diyaariyay sharci ah jaamacadaha joojiya lacagta Israa'iil seenayaan in la ganaaxi doono sharcigaasi oo aqalka sanadka ee gobolka Pennsylvania maray oo u codayeen isla markaana hadda aqalka hoose horyaala marka sababta dadka muslimiinta ee yar ee taageersan Kamala Harris in aysan lumin darteed ayay Joe Shapiro uga wareegsatay hadda ururka muslimiinta ee dadka madawga ah ay ku mideysan yihiin Kamala Harris waa ay taageereen waxana ay taageereen waxay ku sheegeen sababta ay u taageereen in ay markasta ku baaqaysay in xabad joojin ay ka dhacdo bariga dhexe gaar ahaan Qasa iyo waliba in aysan hadalkii uu 7 todobaad ka hor uu ka jeediyay aqalka Congress-ka oo mideysan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in aysan ka qayb galin sidaas darteed ayaa ururka muslimiinta madawga ay ku mideysan yihiin ay ku taageereen Kamala Harris marka Joe Shapiro sidaas ayay ku diiday in mudaharaadadii uu si aad uga soo horjeestay jaamacadaha ka socday oo xitaa la barbardhigay ururkii KKK marka waxa la filayay senatorka laga soo doorto gobolka Arizona Mike Kelly oo hore erbixiyay uu ahaan jiray gudoomiyaha gobolka Minnesota maba ku jirin badadka ugu cadcada laakiin Sila Mafilana ayaa maanta waxay ugu dhawaaqday gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Wallace in uu noqonayo qofka ku xigeen uu noqonaya doorashada madaxtinimada ee soo socota hadii ay ku guuleysato November 5-teeda dhacaysa hadaba Tim Wallace waa kuma gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu dhashay April 6-deedii sanadkii 1964 waa 6 jir ninkan waxa uu ciidamada National Guard-ka ilaalada qaranka uu ka soo mid ahaa 24 sano waxa uu sidoo kale soo noqday macallin school oo high school ah oo public school iska ayuu soo noqday sidoo kale Congress-ka gaar ahaan aqalka wakiilada ayaa waxa uu ku soo jiray intii u dhaxeysay sanadkii 2007 ilaa iyo 2019 2010 sano ayuu ka soo mid ahaa aqalka Congress-ka waxa uu gudoomiyaha gobol noqday sanadkii 2018 kuwa gudoomiyihii 41-aad ee gobolka Minnesota uu yeesho waxaa mar labaad dib loo doortay sanadkii 2022 marka ninkan xitaa football coach ayuu soo noqday tababare dhinaca footballka marka waa veteran waa macallin waa gudoomiye gobol waa congressman waa tababare dhamaanba intaas ayuu isku haystaa marka sidaasi ayuu ku dooratay Kamala Harris Kamala Harris waxay ku soo qortay barteeda Twitter-ka ama X hadda loo yaqaano waxaan aad ugu faanayaa in aan ku dhawaaqo on weydiisto Tim Wallace in uu noqdo qofka ila tartamaya amaba kursigan madaxweyne ku xigeen in noqonaya waxay tiri waa gudoomiye gobol waa tababare waa macallin waa ciidamada ayuu horey uga tirsanaan jiray oo waa veteran marka wax badan ayuu u qabtay dadka shaqeeya sida asaga oo kale marka waxa ay tiri aad ayaan ugu faraxsanahay in uu tikidka igu la soo biiro iyadoo sidoo kale sheegtay in hadda loo baahan yahay shaqada inaan galno nagu soo biir ayay sidoo kale tiri Barack Obama ayaa sidoo kale isaguna soo dhaweeyay waxa uu yiri Tim Wallace waxa uu rumaysan yahay in dawladdu ay dadka u shaqeyso dhamaantood oo dad gaar ah aysan u shaqeynin sidoo kale madaxweyne Joe Biden waxa uu yiri Kamala Harris waxay sameysay go'aan fiican markii ay dooratay Tim Wallace maxaa yeelay waxa uu aad u difaacaa ayuu yiri xornimada shakhsiyeed iyo sidoo kale dimuqraadiyadeena Tim Wallace sagana sadahantiisa qoraal ayuu soo qoray waxa uu yiri sharaf ayay ii tahay nolosheyda ah in aan
كامالا حاريس تكيت كولاسو بيرو وحنا او شاقي ان او آد او فرحساني هاي ارنتاسي aan shaqada bilaawno shaqadana aan dhameystirno ayuu isagu soo qoray sidoo kale waxay tiri labadoodaba waa laba qof oo aad u qiimo leh Kamala Harris iyo Liberty Tim Wallace waa in soo dhaweeyay senatorka laga soo doorto gobolka Minnesota Amy Klobuchar sidoo kale iyadu aad ayuu u soo dhaweeyay waxay tiri waa hoggaamiye waana saaxiibkay marka waxay tiri aan ku guuleysano doorashadan sidaasi ayaa loo soo dhaweeyay Trump ololihiisa waxay ku micnaayeen JD Vance iyo Trump way ka soo hadleen waxay ku micnaayeen in labaduba ay yihiin Kamala Harris iyo Liberty Tim Wallace laba qof oo madax adag oo radical ah waxa la leeyahay siyaasadii Biden iyo Kamala Harris ayuu wataa Tim Wallace oo dhinaca immigrationka in sharciyo loo sameeyo hubka iyo isbeddelka cimilada dhinaca ajendayaashaas isaga mid ay yihiin marka waxay caawa ka soo muuqan doonaan si wada jir ah ololahooda ugu horeeyay magaalada Philadelphia gobolka Pennsylvania ay ku qaban doonaan waxayna sidoo kale maalmaha soo socda isku mari doonaan gobolo ay ka mid yihiin Wisconsin, Michigan, Arizona, Nevada, North Carolina iyo waliba Georgia maadaama duufaan hadda ay safaana Georgia ku wajahan tahay laga yaabo in marka kaasi dib loo dhigo laakiin goboladaasi kala duwan ay isku mari doonaan oo gobolo codadkoodu isbedbedelay yahay si ay shacabka ama codka kalsoonida codka uga kasbadaan shacabka si marka hadda waa ay dhameystirmeen Kamala Harrisna waxa la filayaa sidoo kale in maalinta bari ah si rasmi ah xisbiga dimuqraadiga ay u magacaabaan musharaxa doorashada madaxtinimada ee November 5teeda dhacays uga qayb galay xisbiga dimuqraadiga marka hadda labadooda waa dhameystirmeen iyadoo sidoo kalena ay si wada jir ah ololahooda ay hadda u bilaabayaan gobolka Minnesota shalay wasaaradda shaqada ayaa waxa ay soo saartay report ay leedahay xilligii pandemic oo cudurka coronavirus ku jiray lacagtii unemployment-ka oo dadku markay shaqalaan ahaayeen la siinayay in lacag ka fara badan lacagtii loogu talagalay in dadkaasi la siiyo la bixiyo ilaa iyo 430 milyan oo dheeri ah ayaa la siiyay dad aan loogu talagalin in la siiyo ilaa 1400 oo qof ayaana la siiyay lacagtaasi marka state-ka waraaqmi uu ku soo diri doono waxa uu ku dhihi doonaa lacagtaadi ka badan ayaa lagu siiyay soo celi mise qaladkaas state-ka ayuu ka dhacay oo iyaga ayaa lacagtaasi dib u bixin doona arintaasi lama oga sidoo kale wasaaradda shaqada waxay sheegtay lacagtaasi in la bixiyay intii u dhaxeysay July 1-deedii sanadkii 2020 ilaa iyo June 3-deedii sanadkii 2023 waa sanadkii la soo dhaafay intii u dhaxeysay in lacagtaasi la bixiyay dhamaanba 10-ka gobol ee Mareykanka lacag ka fara badan lacagtii loogu talagalay in dadka la siiyo ay bixiyeen dhinaca percentage-ka haba kala badnaadaan xitaa caasimadda DC iyo Borica ayaa ku jira gobol kastaba lacag ka badan lacagtii loogu talagalay in dadka la siiyo ayuu bixiyay marka sida aragtaan dhamaanba gobolada waa kuwan guud ahaan wadanka lacagta xilligii coronavirus ku jiray unemployment-ka oo dadka la siiyo waxay gaartay 980 bilyan ayay gaartay gobolka hadda waxa la leeyahay waxa dib loo soo celiyay lacag 77 milyan oo dib ay dawladdu u soo celisay meelaha laga soo kala celiyeena sidoo kale lama sheegin gobolka New York hadii aad ku nooshahay lacag jaali tax credit ah ayaa meelka kuugu imaaneysa oo jeeg ahaan lagu soo diraya gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hogle waxay sheegtay 350 milyan la siinayo dadka gobolka New York degan ilaa iyo 1 milyan oo qof oo dadka dhaqaalahoodu u hooseeyo ama dhaxdhaxaadku u yahay ayaana lacagtaasi la siinaya qoysasku uma baahno inay apply gareeyaan lacagtan hadii aad tax return xareysay hadda sanadkii la soo dhaafay 2023 tax return-kiisa hadii aad xareysay meelka ayay ku ojeeg kugu imaanaya lacagtaada ay ku qoran tahay ilaa iyo 10,000 ojeeg ayaa maalin kasta la diri doonaa labada week ee soo socota marka dhamaadka bishan marka ay dhamaato jeegagii u horeeyay shalay ayaa la fasaxay oo bishan ay ahayd 5 marka ilaa iyo dhamaadka bisha markay dhamaato 1 milyan oo jeeg ayaa la diri doonaa oo dadka New York degan la siin doona qoysaska ilma kasta waxay ku heli doonaan $300 marka waxa laga yaabaa qoyskii 4 ilaa 5 caruur leh lacag $1,000 ka badan inay helaan $1,123 sidaasi darteed ayaa marka lacagtaasi gobolka New York uu ku siinaya gobollo dhowr ah ayaa jira oo lacagta jaali tax credit-ka bixinaya waan ognahay tii federaalku uu bixin lahaa oo guud ahaan wadanka la siin lahaa in sanadku ay diideen todobaadkii la soo dhaafay oo aqalka sanadku uu hor istaagay aqalka wakiiladana bishii January ay horay u ansixiyeen marka lacagtan shuruudaha wax shuruudo uma baahna horta macnaheedu waxay tahay hadii aad tax return xareysay sanadkii la soo dhaafay waad helaysaa ama horaantii sanadkan tax return-kii la xareynayo shaqadii la shaqeeyay sanadkii hore dadka marriage-ka oo isqaba oo sameeya 110,000 ama lacag ka yar
waa xilayaan qofka single parentiga oo isagu caruurtiisa korsanaayo 75,000 iyo wixii ka yar hadii uu sameeyo oo helaya lamaanaha isqaba laakiin canshuurta kala xariisto oo 50,000 iyo lacag ka yar sameeyay iyaguna waa xilaya gobolada marka jaal tax credit ka bixinaya waxa ka mid ah California, Colorado, Maine, Maryland, Massachusetts, Minnesota, New Jersey, New Mexico, New York oo hadan idii sheegay Oregon, Vermont, Idaho iyo Utah dhammaanba goboladaasi iyaga ayaa bixinaya lacagta ay bixinayaan baxba kala duwanaato laakiin gobol kastiba lacag jaal tax credit loogu talagalay oo qoysaska low income ka ama dhaqaalahoodu hooseeyo ama dhaxdhaxaadku yahay la siinayo ayay bixinayaan marka gobolka New York hadii aad degan tahay jeegaasi waa inaad mailkaada ka fiirsataa ilaa iyo dhamaadka bishan maalin kasta 10,000 jeeg ayaa la soo meel garan doonaa shalay ayayna bilaabatay waana ilmo kastana $350 ayaa lagu qaadanaya marka 4 caruur hadii aad leedahay amaba 3 aad leedahay amaba ka badan aad leedahay mid kastaba $350 ayaad ku helaysa adiga aad u mahadsantiin asxaabta inta marka la kulmi doono wa saaxiibkiin cilmi waro idin la sadaayo nabadgelyo.